أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك قلب نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتهاي سبسكرايب ساركو ميلك فرود دواركي ودن بيي وقلب نمي السبدي أخوض بحساسي أي نوسو صعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسية تليه سلقة حمر ويني أيا حيلك لغا قادي إساقو كنجر ولي إسبتال وحا أونا داواح كسو غاري قرحة كرد عيمال مكهور أغا غارك سلقة حمر ويني أسيقو برسان أيا إسلا مركاسنا قرحي أو بدبادي أيا حيلك لغا قادي تليها عيد مدى بوليسك صوماليا دي دولة فدرالك صوماليا جنرال عبدي حسن محمد حجار أيا حيلك كقادي تليها سلقة عيدا كبوليسك دك مدى حمر ويني إيه قبل كبنادر وريكتا أوسو ساري تليا حجار أيو حيلك أغا قادي تليا عبد الرساخ قاس وحانا حيلك تليها سلقة بوليسك دك مدى حمر ويني أو أمك عابي شرمارك حسن محمود تليهاني أيا شعبك صوماليا تكبت بادي ننجاكت وحيابها قرحا كحرينيهين صوماري هالكاسي سلمر كاسينة soo bursadeen ninkii ayaa jaaka deeska siibay durbana meel ku tooray sidaasi shacabka loogu badbaadiyay laakiin taliyi ayaa ku dhaawacmay asigoo isbitaalka ku jiray ayaa xilka laga qaaday Umar Finish Farmaajo iyo taliyi Xijaar ayaa u tashay taliyi Cabdirasaaq Gaas ayaa maalmo ka hor ku dhaawacmay qarax ka dhacay meel ku dhow saldhiga Xamarweyne kaas oo ka dhashay jaakad lagu tooray halkaas isagoo ku dhaawacmay gaas taliyi Cabdirasaaq Gaas ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada eryanayay ninka watay qaraxaasi oo shacabka ay ku soo wargeliyeen ciidamada kaas oo markii dambe ciidanka booliska dawladda ay gacanta ku dhigeen kadib markii jaakadii oo xoray sidaasina jaakadii ku qaraxday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee dawladda federaalka General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale xalay xilka qaadis ku sameeyay taliyaha qaybta wali oo cade isagoo mid cusubna u magacaabay taliska si kastaba ha ahaatee lama ogaanin badbaadiyay qarax isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ka badbaadiyay wali asigoo dhaawac isbitaalku jireen xilka laga qaado dhinaca kale dil qorshaysan oo ka dhacay Beledweyne iyo faahfaahin kasoo bixaysa deb labor stoolada ku hubaysan ayaa xaafadda Howlwadaagii magaalada Beledweyne waxa ay ku dileen saaka askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya goob joogayaal ayaa sheegaya in askariga xilliga la dilayay uu ku sugnaa suuqa xoolaha ee xaafadda Howlwadaag wararka qaar ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyay ay horey u qaateen qorigii uu ku hubaysnaa askariga ka hor inta aysan goobta ka baxsan askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray macalin Cismaan Cabdikariin ayaa ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya waxaana meydkiisa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan dawladda oo halkaasi ka wada baaritaano si kastaba ha ahaatee dilka askarigaasi ilaa iminka ma ka hadlin ururka Al-Shabaab hase ahaatee Al-Shabaab ayaa sidaas oo kale dadka askarta ahi u disha qoragana kasii qaata dhinaca kale wariye maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada Puntland waxaa maanta oo sabti ahay maxkamadda ciidamada Puntland ka soo muuqday wariye Kilwa Aadan Faarax kaas oo muddo 2 bilood ah ugu xirnaa magaalada Garoowe laamaha amniga Puntland soo qabteen wariyaha ayaa maxkamadda ciidamada Puntland waxa ay ku eedeysay 3 qodob oo kala ah horkicin sharci shido daabacidda ama faafin warar been ah oo qalqal gelinaya deganaanshaha dadweynaha iyo yasitaan layisay qaranka ama maamulka dawladda Puntland qodobada loo adeegsaday kiiska wariye Kilwa ayaa ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee duugoobay 1964 kaasoo hadda loo adeegsanayo in lagu maxkamadeeyo wariyaasha Soomaaliyeed abuukaataha u doodaya wariyaha oo lagu magacaabo abuukaate Mustaf Maxamed Jaamac ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada Puntland ay ka dalbadeen in ay caddeymo u keento eedeymaha ay u soo jeedisay Kilwa Aadan Faarax maxkamadda ciidamada Puntland ayaa 11kii bishii Janaayo ee sanadkani 2022 waxa ay ku eedeysay wariye Kilwa Aadan isku day dil balse eedeymihii hore la bedelay wariye Kilwa Faarax Aadan ayaa la xiray kadib markii barta Facebook uu ku leeyahay uu ku soo tabiyay dibadbax ay dhigayeen dadka cabanaya sicir bararka oo ka dhacay magaalada Garoowe madaxweynaha Puntland oo maanta ka hadlayay shir uu ka furay magaalada Garoowe waxa uu ku sheegay in wariye Kilwa uu yahay dambiile isla markaasina maxkamadda la hor keeni doono fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah general inda cadihi sheegay in ay dowlad dalka ka jirin iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa isku arkay hotel Jazeera Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Hotel Jazeera oo xarun u ah golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kadib heshiiskii habeen hore lagu gaaray hotelka ku yaala garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho waxa uu ku arkay General Indhacade isla markaasina halkaasii isku salaameen booqashada Roble ku tagay hotelka Jazeera ayaa noqday kii ugu horeeyay oo hotelkaasi ku taga tan iyo markii Ra'iisul Wasaaraha loo magacaabay waxa uuna Roble hotelka kula kulmay siyaasiyiin culimo waxgarad iyo dad kale oo hotelka ku sugan sida warbixinta ina saakan ku sheegnay
رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيا هوتيل كجزيرة إما قال ذو مقدشة وقت كل قاتي خيبها كل الدول يبول الشدة وكذا جيستي أركتيوكو أدن حالة ذلك أيا لوي يري ور على كصوب بحي حفيز كرئيس الوزراء روبلي رئيس الوزراء روبلي أيا أنتي وجوج هوتيل كجزيرة وحاي اسكو أركان جنرال إن دعدي أو دوان مقدشة كشيء إن دولة أيسن جرين تا أو دولة دمر مرسي أو ديجا تي وير كي ميدو كمشرحين تمعارض كبنام بحية دي لو حبدي سيدو كلام مدح دي هور إيه فدرال كصومالي حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد هوتيل كو دي لو وير رئيس لمركاسينا قوضون هالكاسي لو جيلي روبلي إيه جنرال إن عدايا لشيغ إن أوسن دحمرين كولان دافسن سلان إيه أركتي وحا أينا أهرين تاني كو سؤالي سا حلي مدوين كي دنبي وير كي سلواي جنرال إن عدي أو قعنصار لله مشرحين تمعارض كسيدو وركو يشيغيان hasa ahaate in dhacadde iyo roble ayaa is salaam isla markaasina wax kulan gooni ah maysan qaadanin in dhacada ayaa habeenkii jimcaha ahayd ee soo galay 19 Febraayo tagay daljirka dahsoon isla markaasina sheegay in aysan dawlad ka jirin dalka isla markaasina uu banaan baxa birinta halkani ka dhacaya oo asiga ammaanka u xil saaran yahay kadib sidii loo waayay hotel jazeera ayaa isku arkeen roble ra'iisul wasaare roble ayaa booqashada uu ku tagay hotel jazeera lagu sheegay mid dowladu siyaasadeed ah kadib heshiiskii habeen hore uu hotelka dekaal kula gaaray midowga musharaxiinta mucaaradka oo saldhig ay ku shiraan ah hotelka jazeera midowga musharaxiinta mucaaradka roble ayaa markii uu midowga musharaxiinta mucaaradka la heshiiyay waxa uu bilaabay dowladu siyaasadeed isla markaasina meelaha bulshada ay u badan yihiin ama nasiinada loo soo aado salaan u tago dhinaca kale dowladda Eritrea lagu eedeeyay xasuuqa ka dhacay magaalada Ahum ee dalka Itoobiya hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ahi oo aan hubaysneen ay ciidamada Eritrea bishii November ee sanadkii tagay ku xasuuqeen magaalada taariikhda ah ee waddanka Itoobiya intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega hay'adda ayaa waxa ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ku eedeysay inay geysteen dambiyo badan oo dagaal waqtigii ay wadeen dagaalkii ay magaalada kula wareegayeen dowladda Itoobiya ayaanan weli wax jawaab ah ka bixin hay'addaas international hase yeeshay qamistii ayay sheegtay in goor hore bilowday baaritaanka dambiyada laga geystay gobolka Tigreega isla markaasina xasuuq ba'an loo geystay dadka dilal aan sharciga waafaqsaneen duqeymo aan loo meel dayin iyo boob baaxad leh ayaa ka mid ah tacadiyada hay'adda Amnesty International ay ku eedeeyeen ciidamada Eritrea in ay ka geysteen magaalada Ahum kadib markii ay ciidamada Itoobiya gacan ka siiyeen in ay dib u qabsadaan magaaladaasi si kastaba ha ahaatee ciidamada Eritrea ee gacanta siiyay ciidamada Abiy Ahmed halkaasina xasuuq ba'an ka geystay ayaa iminka lagu dhagan yahay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Eritrea u qaadatay ciidamo tababar ah isla markaasina ilaa iminka wax war ah aan laga helin ciyaalkii halkaasii loo qaaday dowladda Soomaaliya oo hoggaamiyey madaxweynaha waqtiga dhamaaday farmaajo ayaa waxa uu doonayay in halkaasii dhalinyaro loogu soo tababaro isla markaasina dhalinyaradaas u adeegsada caburinta shacabka iyo musharaxiinta sidoo kalena ay doorashada u wardiyeeyaan hase ahaatee lama oga goorta ay soo celin doonto ciidamadii lagu tababaray dalkaasi Eritrea oo ilaa iminka halkaasii jiro calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid